xidigo adiga kugu amaanaya warxeeladaadka inta iyo xawligaaga sare munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyay ayaa ka qabsoontay isla dugsiga xidig secondary and modern college ee magaalada Ceerigaabo waxaana ka soo qayb galay furitaanka sanad dugsiyeedka 2019 iyo 2020 gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan isuduwe ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Faarax mas'uuliyiin ka socda qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Ceerigaabo marti sharaf waalidiin maamulka iyo macallimiinta dugsiga xidig iyo ardayda dhigata dugsiga sare iyo college-kaba ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee xidig Axmed Yuusuf Maxamed Axmed Nuur iyo macallin Mustafa Cabdillaahi Daahir waxaana ay ku dheeraadeen waxbarashada iyo qiimaha ay u leedahay ardayda iyo waliba dugsigu sida uu ugu heelan yahay inuu soo saaro arday tayo leh intaas oo waxba xidig uu dheer yahay iskuulada ku yaala magaalada Ceerigaabo waxa weeye ardayda foowanka uu qaato wuxuu ku qaataa grade buu ku qaataa wuxuu ku qaataa akhlaaq buu ku qaataa idaab buu ku qaataa waxaanu hadda gacanta ku haynaa ardaydii ugu sareysay dhammaan gobolka Sanaag mid kalena waxa weeye xidig maanta uu ku faanayaa mid uu ku faanayaa waxay tahay 2014 waxay noogu dambeysay inay dugsiyadeena hoose dhexe tobtanka Somaliland ama ardayda sheekh khaleysa inuu ka mid noqdo Sanaag 14 ugu dambeysay sanadka xidig baa shabaabulay isagoo waxa weeye si tumuraad ugu shaqeynaya waa kuwa maanta waxa weeye balcad sidee dugsiga sare dhiganaya qaarkood waalidkoodna ay fadhiyaan hayeeshee markii aan Ceerigaabo imi waxaanu xiriir weyn sameynay dugsiga xidig reele xidig wuxuu badan ayuu kaga duwan yahay iskuulada kale environment wanaagsan oo wax lagu barto waa haystaa arday u heelan waxbarashada waa haystaan ardaydiisa foontuuga maanta ku jira iskuulka waa kuwa igu dhaliyay inaan go'aankaas qaato aad aan iyaga markaasi macallin ugu ahaado halkan sidoo kale waxaan anigu kaga duwanay macallin Ingiriisi dhiga macallimiinta Ingiriisigu waxay dhigaan how language works luqaddu say u shaqayso laakiin anigu waxaan dhigayaa how to use it si loo isticmaalo waxa iyana dhankooda halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen iskuulka xidig qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga waxa kale oo iyana halkaasi hadallo mahad celina ka soo jeediyay waalidiintii ka soo qayb galay munaasabada Hello everybody, I am Aynashe and this is my best friend Mohammed Ali Mohammed. We are students at Xidig Secondary and Modern College. We have almost for 2 weeks. We English has very developed. بعدين جنبي هون أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدرستنا xidig secondary school هي متنوعة باللغات الكثيرة تحكي فيها مثل العربي والإنجليزي ونحن كمان ما نسينا بالدقن الذي كان عندنا في الصومالي. hooyooyinka ayaa ku soo tacba ilmaha oo halkaas soo gaarsiiya waan qirayaa taa maadaama aan macallin ahaa waan practice ahaan u soo arkay arrinta soo gaabi baa leeyahay marka waxaan dugsiga noqday anigu dadka iskuulada private-ka waan dhiirigeliyay hooyooyin aad baa u fiicantaa iskuulkana waa laydinka warramay tacab badanna waa idinku jiraa waxa weeyaan aniga wiil baa ii dhigta intuu iskuulka ii soo galay isbeddel fiican baan ku arkay waxa weeyaan iskuulada hore uu dhigan jiray isbeddelka aan ku arkay kuma arki jirin waxa weeyaan hooyooyinkiina ha qasaaraynina macallimiinta sharafta lana ha qasaaraynina iskuulkana waxa weeye iskuul aad iyo aad sharaf leh mid kastaba idinka ka sarreyn kara sababtuna waxay tahay macallin waa tartan aad gashaan ardaydoo dadaasha macallimiintu iyaguna laftigoodu controlka idinku badiya idinkuna aad noqotaan inaad wax barataan anigu waalidna waan hayo ubadkayga waxaan keenay hadda ay dhigtaan maogta iskuulka sababtuna waxay tahay waxaan ugu dooray iskuulkan ardayda macallimiinta ubadkayga waxaan ugu dooray inay fursad helayaan wanaagsan
dhankooda waxa iyana halkaasi hadalka isaga daba maray mas'uuliyiin ka soo qayb galay furitaanka sanad dugsiyeedka oo dhammaantoodba u hambaliyeeyay dugsiga Xidig Secondary and Modern College. Ugu dambeyntiina waxa halkaasi hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Faarax iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, waxaana ay halkaasi kala dardaarmeen mas'uuliyiinta dugsiga Xidig iyo waliba ardayda. wax badanna waa laga arkay intii la joogay, marka waanu hambalyeeyaa mar labaad iyo mar saddexaad annagu ka wasaarad ahaan Xidig wuxuu noogu jiraa iskuulada qiimaha badan aan aad ku tixgelino. waa midhadhalkiisu way muuqdaan, waxaad ka garanaysaa ardaydiisa iyo midhaha uu soo saaro. runtii waxaan kaloo aad ugu sii bogaadinayaa gelinka dambe sida uu kaabo ardayda kala duwan ee gobolka ama degmada. arday badan baa ka faa'iideysta gelinka dambe kiisu wax barto ama gabadhiisu wax barto. aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa run ahaantii. iskuulkan waa iskuul aad u aan run ahaantii gelinka dambe la bareefadada la dhigto iyo kolleejka la dhigto secretary-na ah wanaagsan. aad baan iyagana ugu hambalyeelayaa sida ay u soo barbaariyeen ardaydooda. aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiinba. iyaroo degdegaa lagu jiro xaflad kale oo alkhayr la yidhahda halka ka socota, marka inaan labadiina wada soo marro inala noqoto. marka waad mahadsantihiin boqolkiiba. Gebagabadiina waxaa ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii 2018 iyo 2019 uu maamulka dugsiga halkaasi ku maamusay kuna guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceeri Gaabo.